taliya ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto maxamed aadan saqadhi ayaa toobar socon doona muddo 3 maalmood oo furay dhamaan ba taliya qaybeedada gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ciidanka booliska waxana toobarkan oo muddo uu socdo lagu bari doono ka soo qaybey galayaasha sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidanka booliska Soomaaliland ugu horeyn hoggaanka toobarada ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaan la sare Faisal Xuseen Cilmi wuxuuna sharaxaad ka bixiyay ujeedada ugu weyn ee toobarkan daaran yahay shirkan waxa loo qabtay taliyaasha qaybaha gobolada iyo hargeysa intaba madaxweynaha baalista ee xulanka waxaan loo qabtay sidii ciidanka booliska uu shaqeyn lahaa sidii xogta helay ay ugu wadaagi lahaayeen taliyaha guud ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto maxamed aadan saqadhi dabagale oo halkaasii hadal ka jeediyay ayaa kula dardaarmay dhammaan ka soo qaybgalayaasha toobarkaasi inay ka faa'iideystaan muddada uu toobarku socdo ninka ceer gaaban looga yeeray ma laascanood looga yeeray ciyaar maaha ninka boorama looga yeeray ciyaar maaha lixda gobol ee waaweyn qaybihii taliye qaybeedyadii qolo walba waxa ka jooga shanid taliyihii qaybta taliyihii CID-da taliyihii laanta wardoonka taliyihii saldhigga dhexe iyo madaxii baadhista ama qaybta ama saldhigga dhexe jooga ciyaar maaha waa mishiinkii dhaqaajinaya qaybta weyn ma hoon inta gawaadhi soo raacdeen hargeysa iska timaadeen waxa loo mishiinka meesha dhaqaajinayay unitka waxa loogu yeeray saddexda cisho ee dhinacna waa wax ka kooban iska turxaji mobilka dhinacna waa wax ka kooban oo saddexda cisho ka kooban dhinacna saddexda cisho hadaa soo jeed sabaysan waa cilmi weyn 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 oo idin anfacaya ayaa qaadanaysa koow horta maxaa waa maxay muxuu ciwaan ku saabsan yahay nimanka ninka cade halkaa fadhiya oo boob la yidhaahdo ingiriisa iyo qolada kale halkaa farfadhida waa maxay xigmaddu qodob kubad waxa weeye sideeba multi agents sideebay u wada shaqeynayaan waxyaabahan kala kaankaanka ee ciidanka booliska dhexdiisa ila qaybo kale wada kaanayno imika CID-du gaar bay u shaqeysa wardoonku gaar buu shaqeynaya booliskii kale gaar buu shaqeynaya sideeba multi agency-gu ay u wada shaqeynayaan collaboration for job sideeba loo sameeyay oo shaqadu ku hagaagayso oo sirtii oo dhan nin waliba sir buu hayaa nin waliba shaqo hayaa nin waliba warbixin buu hayaa waxaa sidii loo kulmin lahaa loo wada shaqeyn lahaa taas waa qodobka koobaad qodobka labaad sida maaragtay terrorism-ka looga hortago iyadana waa talabaad sideeba crime scene-ka goobta dambigu ka dhaco sideeba markiiba loo maareynayaa dembigii loo baarayaa hawshii wax looga qabanayaa ila waxa in badan laga ordaayo inuu nidhaahna had iyo jeer waxaan nidhaahnaa arrinta inoogu darana in haysataana ay tahay kiisku baaraha saldhigga ayuu ama ka toosaya ama ka qaloocanaya haddaynu dhammaanteen qodobkaa fahmno baaruhuna wuu is-ilaalinayaa taliyaha saldhigguna baaraha wuu ku sii ilaalinayaa taliyaha qaybtuna 24 saac uu dul taagnaanaya halkaa foojignaan dheeraada inuu wada qaadan hadiin fahmo kiisku hadduu baadhaha ka qalocdo madaxweynuhu ma toosin karay sababtoo ah kiis la soo diyaariyey oo la soo dhisay oo caddeyma la soo raaciyey oo la isku soo dubriday heedheer ma toosin karayo cidi ma toosin karayso haddaan marka hore la toosin marka si aanay taasu u dhicin taana meesha inshaa allah waa lagu baran doonaa waxyaalo muhiim idiin ah xigmadeenna weynina waxa weeyaan shaqadeennu marba marka dambeysa upgrade inaynu sii samayno oo updating aynu samayno aqoon badan oo boolisiina waa uu jirtaa way idinka buuxdaa laakiin xusuus in upgrade la sameeyo oo wixii aynu kolba update samayno kolba update samayno seminaaro koob koobano imika 7 cisho waa laga dhigi karaa laakiin 3 cisho waxa looga dhigay maadaama taliye qaybta sanaag iyo kii laascaanood iyo kii ceer burco iyo kii wixii ba wada fadhiyaan ayaa 3 cisho wax ka badan ma inaan kasoo maqnaan karin shaqadii saasaa loo soo gaabiyay laakiin waa 3 cisho xikmad weyn xambaarsan qodobba laba qodobba marka ayga dardaarana haddaynu maanta halkan fadhino fursad baan ka faa'iideysanayaa dhinacna dardaaranka ah dhinacna amarka ah waxaan doonayaa inaynu dhammaanteen awoodda isugu geyno saldhigyada dhammaanteen awoodda aynu isugu geyno saldhigyada taliye qaybeed oo midka fahan bulshada halka isku keen xidhaa waa saldhigga bulshada halka isku keen xidhaa waa CID-da bulshada halka isku keen xidhaa waa taraafiga
laandheeraha iyo aabaha meeshuna waa saldhiga ee ugu muhiimsan saldhiga dhiban oo dhan ba maalintii imanaya haddaynu saldhiga awooda saaro oo relationshipka dadweynaha ino dhaxeeyo hagaajino oo qofka dhibanaa aynu akhlaaq ku soo dhaweyno oo baahidiisina aynu ka jawaabno degdeg markiiba uga jawaabno kiiskiisana cadaalad ugu baadno qofka maxbuuska aynu haynana si wanaagsan u qabanno oo akhlaaqaysan oo meel nadiif aynu ku xidno oo ehelkiisa aynu tusno oo hadduu xanuunsado dhaqtar geyno oo aynu xaaladiisa ka warhayno oo dadku waa qof dhibanaa iyo qof maxbuusa weeye fiir ninka halkaa banaankaa iska joogaa fiir baa ku jira binaadamka human being waxa la yidhaahdo qofka dareen baa ku jira hadday bilaaya kuwasho qof kastoo bilaadaya xagu ku cararaya saldhiga qalbigiisa ku xidhan hadduu saldhigiiba aanu hagaagsanayn oo ila waa meeshu binaadamka kala kulmaye dee muxuu qofku markaa bilaayada i gaarsiiba una isagoo dhibaataysan marka qodobka aan doonaya dardaaranka weyniga hadii jeer qodobka waa ku celceliya booliskeenu waxaad moodaa inuu kor u kacay laakiin waynu ka dhutinaynaa saldhigyada inaan runtiisu sheegna weye saldhigyada dib baynu ugu noqonaynaa baadhista dib waana baadhayaasha baadhahana taliyaha saldhigaa xukuma taliyaha saldhigana taliyaha qaybtaa xukuma taliya qaybtu yuu habeenkii seexanin ilaa uu ogaado maaragtay ilaa uu ogaado uu rajistarkaa eego waxa u xidhan iyo mid waliba wuxuu ku xidhanyay subaxdiina waa inuu eegaa saldhigyadiisa waxa xalay soo kordhay maxaabiista waa inuu ka warhayaa saldhigga waa inuu kormeeraa isku soo duuduub xigmaddan ka wadaa waxa weeyaan dadka aynu u shaqaynayno waa inaynu isbeddel weyn ay xidhiirkeena iyo wada shaqaynteena ka muuqata midda labaad kiiska baadhistiisana waa inay cadaalad weyne ka muuqata taasaan anigu idinku dardaaraya taweyna oo maaragtay dardaara halkay xadantaynaysa weeye bulshooyinka hadduu boolisku wanaagsanaado cidda isku xidha connectionka dowladda iyo bulshada qarankaasu leeyahay waa booliska hadduu booliskana saldhigyadaas ku sii xidha dadka saldhigyadana baadhayaasha ka sii wakiila hadday kuwaas wanaagsanaadaan dowladda bulshadaasu dowladda way ammaanaysaa dowladdaasuna way wanaagsanaanaysa hadday kuwaasu xumaadaan dowladdaasu dowlad xun bay noqonaysa marka innagu yaynaan sabab u noqon inaynu dowladdeennana xumayno dadkeennana aynu dhibno innagoo aan ogeyna hawliina haysato oo mushaharkeennu yar yahay oo hawl badan aynu ku taagannahay oo dadkeennu maaragtay camal badan laayahay oo kraymku inagu badan yahay aan ogahay la dadaalo haddana waxaan doonayaa inaynu awooddanoona isugu geena saldhiga gaarna waynu ugu sii wada hadli doono taas waa dardaaranka iyo dardaaran kale saddexda cisho halkan waxa aynu baranayno ee dhallinyarada iyo ninkaas inoo diyaariyeen ee maaragtay faa'iidada weyn leh waa inaynu u dhega nuglaano aada u weelayno qorro hadhowtana aynu gudbinno insha allah.